وعلى الصلاة وحان ليه يعني ميت كحدير صعوده ميت حوق هليس يحوران لح إلى معها ويقع وهو بدي يعني قاب أوبريشن أح وأتاك توسع أح مركا وحان أوران لها وقال هذا أمن جانبه وعن دليلين لكن توسين أيوه حجريش يحوران إيوه حالة أبني أو كون أكسن كان خبيرة حسن ميان بان أوران لها طلع أحان وأيوه وعين مقطو خبير أرججح مريستا ودولين كعام كأه حلقا مغرب كأوكالي مثال مركان سوق هذا شلي شلي مغرب كي اسبوسيو ودوين كهو عالم السنة وحاسوق على بابور وريساريهين يدن يرو اسكر اح او هبيسان اسبوسيو دي افر تبقوني بابور تكي امانيشي ليف يو اتاك يحنددات يكو كراعيس يكو بلابين taasina shacabka iyo dawladda in la culaysiyo anigu aad uma jecel aan jeclahay shacab iyo dawlad isjecel waatay marka waatay mudane adigu maasan ka dhexgalay waxa jira in ciidamo badan in dawladdu ay ka soo dirtay magaalada Garoowe caasimadda Puntland oo soo gaaray magaalada Boosaaso oo gaadiid dagaal oo aad u tiro badan oo kale wata marka marka Boosaaso kale aynu eegnana amni darro ayaa dhawaan jiray oo dilal marka gaadiidkaas iyo ciidamadaas oo kale ma la socon kara wax waa ay ka qaban karaan ay ma ay ka bedeli karaan amni darrada arigu waaliga qorqoon ila xafiisii xuraan bay tan u baahan tahay cidda amniga qalqalinayso ama dil hagaysato ama dac hagaysato ee sida ay u soconayso in kula socon karto oo saansaanteeda iyo la socoshadeeda in dheer u leh bay u baahan tahay cid baroomo iyo dhashinkayaal ku gandoodo uma baahna in ciidanka oo saaso joogay ciidan ka bedelan oo amnigana wax ka bedeli kara iimaankiisana uu saxan yahay in la arko oo ku dayasho mudan oo shacabku ay ku farxaan aad iyo aad bay ugu baahan tahay Boosaaso Boosaaso magaalada Puntland hooyadeed ah Puntland waxa la yiraahdaa waa hooyadii Soomaaliya Puntlandna waxa la shee Boosaaso Boosaaso ha hesho aan leeyahay aniga wax lagu farxo oo aan laga ooyin wax lagu farxo oo aan laga ooyinna waxay noqon kartaa dawladii ayada inta quraan jale hal eego xuduudan iyo xog helis toos ah hayeeshaan madaxda amniga laakiin ciidamada la soo diro ee bannaanka ka joogto hala darsaan waxna ha weydiiyaan wixii ka qaldan wixii u toosana anigu waxaan jeclahay attack ciidana kuma ayi laakiin waxaan jeclahay in aan wixii qalloocana sheegno wixii toosana tilmaano waata laakin hadalka waxaad ku bilowday uma baahna Boosaaso ciidamada argagax gelina marka taa iyada maxaad u jeedaa hadii aad siifa faayso maxaa loo fasiri karaa waxaan u leeyahay waxay tahay Boosaaso baqdin iyo cabsi waan ku noolahay baqdin iyo cabsi bay ku nooshahay dadka ku nool marka xabad ay dacdo dadku waa didaya sida xoolaha waa didayaan ariga waa didaya dadku waa didayaan laakiin waxay u baahan tahay xabad oo aan dhicin shanqarna ay bixin wixii la sabayna la xiro baa la sabaa haddaba marka taas leen ku heli karaa marka hadii aan wadooyinkii la xirin waxa ciidamadu baaritaano aysan guri aysan sameyn sidee amniga loo sugi karaa waa in ciidan sirdoona la xiraa oo saaqo wadanka ciidan sirdoona oo saaqo oo lab iyo dhidig bale oo aqoon iyo in beeri leh baa la qabaa in la helo laakiin lama rabo wiil dhalinyaraa oo fudud oo qamuunyoonayo markuu qoriga uu dhabta ku haysto gaariga saaran yahay qamuunyoonayo wuxuu qamuunyoonayaa wuxuu ku rido isaga aabe
iyo hooyo iyo walaal iyo in adeer midna ma yaqaan laakiin uu xabadda xido oo xabadiisu qaraxdo buu iska jecel yahay waa dhalinyaranimo dhalinyaranimona nin walba uu garanayaa waa wax la soo wada maray marka dhalinyaro laga adeejiyo dhalinyaro dib bay keenaysaa waa garta laakiin ma ku guuleysan karaan hadda taako in loogu jiraa salaad taako taako iyadu dhulka taako taako ugu jirtaa baa maqli jiray waynu la soconaa in Puntland wax sirdoon aanay jirin laakiin ciidamadan 3F-yada wata qaabka hadda wax u wadaan maysleedahay guul way ka gaari karaan la dagaalanka kooxahan dilalka geysanaya maya maya didin bay noqonaysaa didinna looma baahna dadka kii saxnaa iyo kii qaldanaa kan la helayo waxaa badnaanayo dadka dhibta jecel iyo dadka dhibdiidka ah waxaa badan dadka dhibdiidka ah ee jecel inay deef helaan dhaqaalaha waddanka yaalana ka shaqaystaan nabadna helaan dadka rabaa badan marka haddii laysku yaaciyo dadka waxay noqonaysaa in dhagar qabihii dhuumasho uu helo dadkii aan dhagarta qabinna ay dhibta abaarteeda ugu horeysa ay hesho marka waxaan odhan lahaa madaxda amniga fikir dambe ha u noqdaan fikirkan haddeer ah fikir ka dambeeyo ha u noqdaan dadka laga adeejinayo shaqadan oo kale haddii ay qoryaba wataan baabuur yay wadan ha lugeeyaan haddii ay baabuur wadan oo ay lugeynayaanna ha ahaadaan kuwa amniga ku fiican oo iimaan leh dadka iimaanka leh degdega iyo kutaagista ma samayn karaan in ay wax ka qaldamaanna macquul maaha qofka iimaanka leh al-amni waliimaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam marka qofka iimaanka leh wuxuu ilaalinayaa walaalkiis wuxuu garanayaa cadowgiis qof cadowgiisa iyo walaalkii kala garanayo hal la helaan leeyahay waayo qof weyn iyo qof yar ma kala aqaan mid curyaana iyo mid cagale ma kala aqaan mid maskiina iyo mid kii daalimka ah ma kala aqaan cid un iskala ordayso wax waxaan u malaynayaa socodkooda hore unbay ciddii dhagar qaba ahaa dhaqdhaqaaqooda hore iyo socodkooda unbu meel kaga dhuuman karaa laakiin dagaar qabaha helistiisa waxay tahay siduu u soconayo iyo saansaantiisa iyo la socodkiisa cid heli karto waa in la helaa oo ah doon adag ah oo aqoon leh lad iyo dhisagiyo waa walba isugu jiro marka waxaan leeyahay yaan nin aan dhib qabin nin dhib qaba ah uu dhinaca loo saarin waa garta marka dhinaca kale dhacay oo kutalagal ahayd waata dhanka kale saldhigyada booliiska oo kale waa la geeyaa marka dadka lasoo qabto oo kale marka ma helaan cadaalad ilan waxay isugu jiri karaan dad dembilayaal iyo weliba dad aan dembi lahayn marka arrinta iyada ka waran qaabka saldhigyadu ay dadku la dhaqmaan waxaan kuu tilmaamayaa sharcigu wuxuu sheegayaa qofka 24 saac inuu maxkamad ku qortago ogaashaheeda waxaa lagu leeyahay xeer ilaalinta xeer ilaalinta waxaa laga rabaa gobolka xeer ilaalinteeda in ay saldhigyada ku wareegto cidda cadaalad darrada saldhigga ugu jirta oo 24 saac ka badan ku jirto oo aan warqad maxkamadeed laga soo qaadan oo la oran waqti korirs hana la siiyo aan wax ku baarano waa ina xeer ilaalinta ballaanka u tuurta xeer ilaalinta ka jiifta hawshaas waxaan leeyahay cadaaladda iyo fulinta siday tahay u wada shaqeeyaan garsoorku ha ogaado shacabka hoos ha u eego saldhigyada garsoorka ha eego oo ugu horreeya xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda iyagana aad ha u ogaadaan shacabka ha la ilaaliyo shacabkii waa shacabteenni waa kii dalka iyo dadka laga faa'iidayay dowladana loo ahaa dowladana lagu ahaa marka aniga waxaan jeclahay dalkana waan jeclahay dadkana waan jeclahay nin dalka iyo dadka jecel ha u adeegaan leeyahay dalka iyo dadka waata ugu dambeyntii dhinaca ciidamada oo kale maxaad is leedahay hadda waa looga baahan yahay dhanka khibradaha oo kale markaad eegto ciidamada waxaa khibrada looga baahan yahay waxay tahay akhlaaqiyan iyo aragti fog ciidamadu waa inay yeeshaan akhlaaqiyan iyo aragti fog waa inay yeeshaan waa inay tilmaanta qoriga ay bixinayaan
kala bixinta kaga fiican ciidamada haddeer waxaa jiro ay dadku ammaanaan marka ay wadooyinka iyo meelaha checkpointyada iyo joogaan lagu ammaano waxa ammaantaas anigu magacaabi maayo ciidamadaas waxaa keenayo habka la dhaqanka dadka hadal macaan iyo howlqabad halkaa iga mar soco saadhex walaal ka leexo adigoo oo ah amnigaagana ilaalinayo amniga dalkana ilaalinayo amniga shacabkana ilaalinayo saddexdaa qodob waa inuu nin isla heli karo in la helaa oo ciidan isla heli karo ciidankaasi waa inuu leeyahay dareys waa inuu leeyahay disbliin waa inuu leeyahay mushaar waa inuu leeyahay